maamulka dawladda hoose Hargeysa ayaa olole ay ku qaadeen goobaha lagu iibiyo daawooyinka cuntada iyo sharaabada iyo sidoo kale alab kale isku qurxiyo ay ku soo qabqabteen daawooyin iyo sharaab dhacay waxaan fariin u diray ganacsatada inay ka waantoobaan ka ganacsiga alaabaha waqtigoodu dhacay waxaan sidoo kale fariin u diray bulshada inay iska eegaan waqtiga ku qoran alaabta ay iibsanayaan haddii tahay daawooyin haddii tahay cunto iyo sidoo kale haddii tahay sharaabada ama alaabaha kale la isku qurxiyo waxaan joognaa xafiiska degmada dhexdiisa waxaanu soo bandhigaynaa alaabooyinkii dhacay aanu ka soo gurnay degmada sida ku arki doontaan fiidiyowga dhammaan bulshooyinka waxaan halkan uga diray wacyigelin iyadoo aan haysto tiim shaqeynaya oo fayadhowrka ah tiimkaas oo u tababaran oo soo gura wixii dhacay meheradaha markay tagaan la weydiinayo meherad kasta inuu hayo wax dhacay markuu weydiiyo oo yiraahdo waxaan hayaa uu ka soo qaado waxa uu madax banaaniyay inuu galo meherada dadkana waxaan leeyahay kala qayb qaato oo in la idinka baaro waxa dhacay gacan ku siiya insha Allah waxaan fariin u dirayaa hooyooyinka meheradaha yar haysta oo waxa jirta ay ka iibinayaan niman la wareegaya wax jaban iyagu aan garan inuu dheedkii garanayn waxaan leeyahay hooyo waliba ilmiyeed ha tiraada iyo akhri ha iska akhrido dheedka insha Allah waxa kale oo aan halkan kaga faa'iideysanaya iyadoo lagu jiro xilli roobaadka ay nagu soo socdo inaanu fayadhowrka guud ee degmada kor u qaadno ilaalino meelaha ay biyuhu fadhiisanayaan uskaga qof walba sanitation-kiisa uu ka shaqeeyo waxa jira imika oo inaga nagu soo badanaya xaafadihiiba hal qasaalad leedahay ku ay dharka lagu meedha basari kaaba waxaa laga yaabaa qasaalada inuu gurigii sideedaad soo daayay biyaha uu gurigii kale ku soo dareerto in halkaa lagu jabo dadka ama masaajidka tagayay ama caruurtii ama quruxdii degmadaba ay ku xuntahay marka dumarka degmadayda waxaan ku wacyigelin lahaa inay biyaha qasaalada ku meedhaan iska dhuraan ay ku daadiyaan guryahooda hortiisa ay ku kalfaaliyaan waxa kale oo meelaha kale ee hilibka iyo lagu qalana waxaan ku wargelinayaa biyaha fuudka inaanay ku daadin waxaanu degmada maxamed booge ku soo bandhigaynaa alaabooyinkii dheydkoodu uu dhacay alaabooyinkaas oo isugu jira cuntooyinkii iyo daawooyinkii nooc kasta oo ay bini-aadamkeenu ay isticmaalaanba waxaanu alaabahaas aanu soo ururinay oo ay waqtigooda ay waqtigaanu soo ururay ay ku eg yihiin bishii februari iyo bishan imika aanu ku jirno ee maarch waa alaabtii aanu soo ururay alaabahaasi iyagoo ay ku jiraan alaabo ay meheradaha badna ay noo soo dhiibeen waxaan anigoo ah madaxa fayadhowrka degmada maxamed boobe waxaan uga digaynaa dadweynaha ku nool degmadan iyo caasimada dhammaanteedba waxaan uga digaynaa dadweynaha inay ka feejignaadaan alaabaha ay isticmaalayaan sida daawooyinka sharaabka raashinka make up-ka dumarku marsadaan xilaha cosmeticska dhammaantii item kasta oo la iibiyo way dhacaan item kasta waxaan leeyahay dadweynaha ku nool degmadan maxamed boobe iyo caasimada Hargeysaba waxaan furaynaa dhammaantood inay ka feejignaadaan waxa ay isticmaalayaan Xamse Xayid CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121